garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium halkee buu ka yimi, halkee buu marayaa, halkee buu ku socdaa, kaga bogo muuqaalkan. Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium waxaa dhidibada loo taagay sanadii 1972-kii, waxa uu kaalin weyn ku lahaa kobaca dhalinyarada Soomaaliland iyo kor u qaadista xirfadda kubadda cagta. Jiilal kala dambeeyay ayuu soo saaray tan iyo intii uu dhisnaa. Garoonka Hargeysa Stadium waxaa la dhisay 1972-kii, waxaa lagu dhisay iska wax u qabso ay intii xooggiisa ugu badan ay ka qayb qaateen dadweynaha reer Hargeysa. Waxaa waqtigaa loo odhan jiray garoonka Hawlwadaag Stadium. Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium waxa uu ahaa baradii hubka dhigista lagu sameeyey Soomaaliland ee ciidamada qaranka lagu qarameeyey. waqtigaas garoonka waxaa lagu xasuustaa hubka dhigistii waddankan ka dhacday. Garoonkan baa ahayd goobtii hubka dhigista Soomaaliland eebka ay ku xareynayeen, markaa xasuus gaar ayuu ku leeyahay waddankan Soomaaliland. Waa madal munaasibadda ciidda lagu tukado, kaalmo doorah ayuu leeyahay nolosha bulshada. Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium waxa uu martigeliyay tartamo kala duwan oo xiisahooda lahaa, waxa uu soo maray maraaxil waayahooda lahaa. Dib baa loo dhisay kadib burburkii laxaadka lahaa ee soo gaadhay weeraradii lagu duqeeyay shacabka Soomaaliland ee waxba galabsan. Horumar ayaa lagu sameeyey si uu la jaanqaado garoomada dhiggiisa ee mandaqada ku yaala Waageeskii. Mar ayuu ahaa goob kubadda lagu ciyaaro oo aan qarabaysnayn, oo duruufo badani ka muuqdaan, balse dadaal iyo tacab badan ayay geliyeen xukuumadihii u kala dambeeyay talada dalka ee ku abtirsanaya xisbiga kulmiye. Roog bay dhigeen oo way qalabeeyeen. Waxaa xusid mudan ciyaarta kooxda ku guuta waxaa loo calay saari doonaa oo garoonkooda lagu tali doonaa horyeelmada tartanka ciyaaraha gollada oo ah kii ugu xiisaha badnaa ee qabsoomo ilaa 22 sannadood ee Soomaaliland jirtay, sababtoo ah waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba gobolada Soomaaliland lixdii hore iyo welibana 7 dambe ee lagu daray. Haddaba maraaxil noocmaha ayuu soo maray garoonkani. Markii Hargeysa lasoo galay garoonkani waxa uu ka mid ahaa meelihii aadka u dumay. Waxaa dursanaa gidaarka waqooyi, waxaa lagu ooday ood baa lagu ooday iyo caqaayado baabuur birjeexoo la jiray. Runtii intiisa kalena waxa ka muuqatay dhibaatooyin badan. Wajahadaha aad imika arkaysee deerarku waxay quruxda badan lihi waxaa ku oodnaa oodo iyo qolfahayi baabuurtii faqashtu ay ka tagtay oo itaaru soo jiidnaan ku oodnay. Waxaa jirtay inaanu dee madarag laba nin isugu qaban inaanu jeexaynay. Waxaa jirtay inaanu shabaga la caraabaynay oona sii qaadi jirnay. Inta badan ayuu ku galiyaystay qabashada tartamada ugu waaweyn kubadda cagta Soomaaliland ee heer gobol, heer degmo iyo heer kooxeedba. Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium roog ayaa la dhigay, waxaana lagu labeeyey in la iftiimiyo si habeennimo loogu ciyaaro. Haddaba maxay ka dhigan tahay in habeen lagu ciyaaro? Wuxuu marayaa maanta in garoonkii uu habeenkii lagu ciyaaro, waxaana suurageliyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi. Waxaa ka horreeyey in roogan la dhigo oo dowladdii kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu madaxweynaha ka ahaa iyadana waqtigeedii la dhigay. Ku sugannahay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium oo lagu ciyaaray goor habeennimaha 3 sano kadib insha allah. Marka intaasoo marxaladood iyo intaasoo xaaladood oo insha allah oo intaasoo dhaxayso ilaahay baan ugu mahadnaqayna marka hore, oo haddana de joojiyey xilligaa sheegayo oo madaraqa lagu jeexayay inaan joogay oo aan aha raggii madaraqa ku jeexayay ee dacaska ku hayay garsoorka. Maantana aan ahay ragga dee waxaa kuri mas-uuliyiinta xilli kubadda cagta ee quruxdan iyo wanaagga keenay. casr duhur aroor ku soo ciyaaray oo ii farxad caawa oo aan stadionkii ku ciyaaray walow habeennimo ay tahay, wallaahi dareenkayga lama soo koobi karaa. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay horumarkan aan gaadhnay waddankeenu, aad iyo aad insha allah inaan intanay nool sii kordhin doono ayaan rajaynayaa. Horta ilaahay baa mahadleh noo suurto geliyey inaan Hargeysa Stadium habeen daawano, waliba quruxdaas aad arkayso dhalinyaradaasoo sii jeclaanaysa baahdii kubadda cagta, taasoo aan ugu mahad celinayo amarka ilaahay kasoko xiriirka kubadda cagta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo muxuu ahaayey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha
وكل يريده يجو هنا سميان قرن كاركيس استاديوم وتأنا وكل ظهرنا من خيارتنا لبعض ظهرنا دبلي آذن هالوين محاسة قرشيسن وقرن كوبدة عك كاركيس استاديوم لدى معصية هاي إنه نقضوا مستقبلك وحن رجينا إنه كذا قرن هذا عالم كه إن أفرت الجبيبة وتربوا النكوي يشوا قرن الله طلعه سلام مرکز آن اویه شو کراسی دو افیشل که آهه کرا لغو تلاگری کرامت ده آخ کو مرکز لگه که آن لاب ما مرکز لغو فریستن یا نه فیت سمت لفیدیو مرکز لغو فریستو آفرت ترابون اینویه شو انشالله بید میلیل کریم اینویه شو شاشر دی کافتریو یه میل و نهستن آو قروح بدن بارکی و نهستن دل کوکوی هود با اوبنان اما کنفرد او یه دنا بارکن لگر دیگه دنا مستقبل که یه کافتریو انشالله وهو كان دونا إن شاء الله كوا عالم كمستقبل قصيدة عن رجينينو.